waxa geedka magaalada bay dhaba caasimada ku meelgaarka dawlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya hadiiray wafdigi oo wafdi farsamad oo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya maalintii shalay ay la magacaabay wafdigaas oo ka kooban ku shal socda dhamaan dawladda federaalka dawladaha xubnaha ka dawladda federaalka iyo gobolka Banaadir xubnaha soo geedka meel raasinaad gudaha ni deeri oo leena hadhowada wayba meel raay bay dhaba hadiirina aniga meel raay shirki haddii la yiraahdo kanada la isuna furmo doono mar dhow guddiga way fadaana meel raay leena ka dhowaada magaalada ka dhowaada magaalada bay dhabo caasimada ku meel gaarka dawlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya ayaan ka faraxsanahay xaqiiqda dawlad goboleed koonfur galbeed ahaan aniga ka shirkan la iska kooy guddi heerkan laagna kooy insha Allah taala shirarka in badan ha socdo meel badan la iska nagadi oo rajay doona Ilaahay ku rajeynay aniga Soomaalida ka guuleysay fadi iyo waxyaabo badan oo guul bulshada Soomaaliyeed oo meel walba roogdana filada hayto waxyaabo idan wanaagsan hawada fiiri hayto guduudan rajay doona in Ilaahay waafiji wasiir Saalax wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka dawladda federaalka Soomaaliya oo hoggaaminaya gudiga oo dhankiisa la hadlay warfidiyanka ayaa sheegay in shirkan saacadaha soo socda ka furmi doona magaalada Baydhabo ay ka rajaynayaan inay ka soo baxaan qodobba isku waafaqsan yihiin umada Soomaaliyeed waxana si gaar ah ugu mahadceliyay madaxda maamulka koonfur galbeed Soomaaliya oo si diiran ugu soo dhaweeyay magaalada Baydhabo waxaan maanta kulan shaqo ku nimi magaalada caasimada maamulka koonfur galbeed Baydhabo annaga ka kooban dawladda federaalka dawladda xubinta ka ah iyo gobolka Banaadir waxaan ku rajaynaynaa halkan inaannu sii joogno maalmo aad u kooban maantana shirku uu noo furmi doonaa si aanu arrimaha u soo idleyno u soo gabagabeyno marka warbixintan hordhacda waxaanu rabnaa ugu horeyn inaannu run ahaantii si buuxda ugu mahadcelinno maamulka koonfur galbeed oo ugu horeeya madaxweynaha dawladda koonfur galbeed mudane Cabdixasiis Laftagaran iyo wasiiradiisa iyo howlwadanada sida sharafta leh noogu soo dhaweeyey ilaa saaka ilaa iyo hadda noogu soo dhaweynayay magaalada intii waftiga ay soo socotay waxaanu kaloo rabnaa u mahadcelinna dhammaan xubnaha oo iyana safarada dheer soo galay sida halkan u yimaadaan insha Allahu ta'ala wixii tasiilada ee shirkan ka soo baxa iyo conclusionada la gaadho bulshooyinka Soomaalida waan la wadaagi doonaa annagu guddi farsamada nahay oo wixii farsamada aan isu soo dhaweynayna waxaanu isku rajaynaynaa hawshii inay dhawaan soo idlaato oo si khair qabta ay ku soo dhamaato.